السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلامة يا أمدة هل كان كجرتا دامانتي وحن دوني يا إنا أنكر رالي قليو فيديو عن صوت دوبي شالي إنك استونا قبيل صو هذا القادن وأنا وح قبيلة أنا كو صودرن هذا أنا قبيل باكحناقي قبيل كاسو sheegay inaan anigu aflagaadooyin u geystay qabiil kale ma aha waxa raal gelin siinaya qabiil kale yiraado jidwaaq absame mucaaradkooda iyo muhaafadkoodaba waxaan leeyahay ilma adeer riyal gacadi raali ahaada boqolkiiba boqol ayaan idin raali gelinayaa waxa igu kalifay fiidiyooga shalay soo duuba inaan soo duubo waxa tihiin jid waaqab samee aniguna waxaan ahay ogaadeen absamee waxaa muddo iyo ka horba inaga dhaxaysay isu hiilin iyo walaaltinimo oo aynu aragti dhinaca ka yeelano qof kasta oo sharafteena hoos u dhigaya jabhadiina ka hor waxaan u lahayn jabhad waxaynu aragti midaysan ka lahayn la dagaalankooda af iyo adinba taa darteed anigoo isleh walaalada kula soo halgamay ee garabkaaga soo taagnaa muddada af iyo adinba iyagana ugu hiili oo bal dhowr kelmadood ka sheeg niman kale jid waa qabsame ayaanu jabhad u nahay ee aad idinkuna dhinac ka wada marteen ee aad ku sheegteen inay yihiin magafayaal iyo iska hadlayaal qowlaysata ah anoo hadalkiinii tixraacaya ayaan aniguna dhowr kelmadood ka taabtay oo ku saabsan inay iyagu dhulkoodii gateen oy ku qayileen kadibna ay bulshada u sheegayaan ina ay dawladu ka qaadatay balse maxaa suudaanta keenay waxaan arkay jid waa qabsamo oo dhammaan saqiir iyo kibiir intii aan asxaab lahaa iyo intii kalaaba ay xanaaqsan yihiin qaar message isoo qora qaar wejigayga iyo sawirro qaawan isku soo wada dhajiyo public soo dhiga qaar aniga iyo madaxweynaha oo sawirkanaga sawiro qaaqaawan oo nin yar naaga isku soo xirxiray oo isugu soo sameeyey oo suuqa soo dhigay aad baan uga xumahay xataa haddii qofka laga xanaaqo waxaa la yidhaahdaa annaga taasi nagama kaa gidee maxaa kugu kalifay aad baan uga xumahay ina aan idiin soo duubo fiidiyoga aniga oo fiirinaya oo iga ahayd hiil iyo garab istaag beesha jid waa qabsame beelweynta jid waa qabsame aad baad u mahadsantihiin wejiga aad itusteen ee ah inayna jabhadiina qof aan jid waaqahayn waxba ka sheegi karin laakiin anigu taama moodaynin ee waxaan islahaa se jid waa qabsame awalba hoo hiil iyo hoo kuula garab taagnayeen af iyo adin la dagaalanka jabhadda oo enerfa ma ubo adiguna jabhadooda ay ku sheegeen inay tahay qowlaysato sidoodii ay kuu garab taagnaayeen u garab istaag laakiin ma ayna dhicin ee dhinac ayaad iga wada marteen waanad isoo caydeen waadi aflagaadayseen jidhkaygii jirar qaaqaawanood suuqa ka soo qaadeen baad wejigayga iyo wejigii madaxweynaha ku soo xidheen oo aad suuqa soo daadiseen aad baan uga xumahay aad baan uga xumahay tolkay baa tihiin inma wax kastood samaysaanna raalli baan idinka ahay ilaahayna raalliha idinka noqdo marka igana raalli ahaada dibna jabhadiina iyo idinka iyo qofna idiin soo hadal qaad maaya aniga markii horena tolnimo ayaa meesha isoo gelisay oon isidhi walaalada waayagii awalba ku garab taagnaayo oo dee kula caayayo kula dilayay adigaba jabhadaadii bal iyagana tooda ku garab istaag muxaafidkoodaan isidhi iga raalli ahaada boqolkiiba boqol rag iyo dumar qurbajoog iyo qaranjoog waan idinka raalli gelinayaa walaalayaal jid waa qabsame raalli ahaada haddii aad moodaysaan inuu ogaadeen oo dhanisaa yahayna aniga keliyata hibatullah ayuunbaa markii horena idinla soo hadlay haddana idinka raalli geliyey raalli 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 ahaada tolkayow raalli ahaada cimaamad baan idin saaray cimaamad baan idin saaray iga raalli ahaada wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan qofkii arkay fiidiyogan iga gaarsii walaaladay jid waa qabsame ha ka raalli ahaadaan fiidiyogii shalay aan u soo duubay ee aan ugu soo duubay tolnimada iyo garab istaagka aan islahaa muuji adiguna inaad garabkooda taagan tahay laakiin way ila fahmi waayeen
إيجا رالي هذا إينا جرسية إيشير جرايا بالفضل.